xoga ka soo baxaya magaalada disabab ee xarunta wadankaasi ethoobiya oo sheegaya in madaxweynihii hore ee deegaanka soomaalida cabdi maxamed cumar laga saaray xabsigii oo ku jiray iyo halka la geeyay iyo wararkii ugu dambeeyey ee xogahaasi la xidhiira ayaan soo qaadan doonaa dagaaladii dhexmareeyay canfarta oromada iyo soomaalida iyo weliba xogahoodii ugu dambeeyey iyo halka la kala marayana waan soo qaadan doonaa iyo xukuumadda deegaanka soomaalida oo sheegtay inay qaadi doonto tallaabo weyn oo ku aadan arrimahaasi madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmadobena waxauu kusugan yahay wadanka jabuuti baryahanba iyo qorsho weyn oo la sheegay inay isla meel dhigeen madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmedoobe iyo weliba ismaaciil cumar geele madaxweynaha wadanka jabuuti muxuu yahay qorshaha isku keenay jubbaland iyo jabuuti qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaasanayad banaamijka galabnimo ku maqli doontaan saaxiib soo dhawaada aan ku bilowne wararka naga soo gaadaya waddanka etoobiya gaar ahaana magaalada dhisababa ee xarunta waddankaasi etoobiya ayaa sheegaya in wada hadal dheer oo maalmahanba u socday dowlada federaalk iyo weliba madaxda dowla deegaanka soomaalida uu kusoo dhammaaday in laysku afgaran waayo in lasoo daayo ama guud ahaanba xabsiga laga soo fasaxo madaxweynihii hore ee deegaanka soomaalida cabdi moxamed cumar oo xukuumadda federaalk ee dalkaasi etoobiya ay sheegtay inay laashay dacwadihii ay ku haysatay ay xilligana isku diyaarinayso inay xabsiga kasii dayso ninkaasi maadaama ay u ololeynaysay kooxda t b ee laftu sii deynta ninkaasi muddada dheer soo xukumayay deegaanka soomaalida balse xukuumada deegaanka soomalida ayaa sheegtay in ninkaasi dambiye aad u waaweyn lagu haysto imarkaana uu dhibaatooyin tacadiyo isugu jira dil kufsi iyo weliba arimo kale oo xuquuqdaaadnhakasoo horjeday ka dhaceen inti uu xukunka hayaydegaanka soomaalida arimahaasiod ukumadg somaldoonoin kula xisaabtanto oo maxkamadiisu ay haatan u bilnaami doonto markaay dowlada etoobia kasoo dhamaatodakeaadr ogtay ay kamid ahaayeen inuu xukunka isku dhajiyey iyo -is weliba inuu qaadan waayay amarkii dowladda federaalk ee dalkaasi etoobiya ay soo saartay e lagu bedelay iyo in uu guud ahaanba gubay ama ciidamadiisu ay gubeen kiniisada ku yaala gudaha magaalada jigjiga ee xarunta dowla deegaanka soomaalida dacwadahaasi ayay dowlada etoobiya ku haysatay balse marnamo lama soo qaadin dilalkii iyo weliba dhibaatooyinkii tacadiyadaha ee ka dhacay gudaha deegaanka soomaalida muddadii uu xilka hayay cabdi maxamed cumar cabdiyelay si kasta oo ay haataba xukuumadda deegaanka soomaalida oou hogaaminaya madaxweyne mustafe moxamed cumar ayaa waxa ay guud ahaanba ganafka ku dhufatay oo ay diiday in ninkaasi xabsiga laga soo daayo oo uu mar kale xoriyadiisi dib helo arimaha loo coskadayna waxaa kamid ah in aan marnabo la cafin doonin dhibaatooyink ka dhacay degaanka soomaalida ee dadka shacabka loo geysta waasida ukumadaganksoomaaliduayhadakadigtamada mustae ayaa kamid ah dadka dhibanayaashaah ee guud ahaanba intii xukunka haycabdiily dhibaatooyinka kala duwan gmutaeatadiyog geeriyooday islamarkaana jirdil iyo arrimo kale ay u geysteen ciidamadii lew booliska ee xilligaasi سيكستا او ايها تبا ملغمو سوكو بكرو قدهان با تيرو اي عدد دباتو اي انكاد عيدا انكا سوماليدا همددي وحيلك هاي مدحينا هاسي عبد محمد عمر عبدالي واسيدا هادا الكور ديكتا حكومة دا دي انكا سوماليدا وحانا ورشيق اي مدحوين مصطفى مرلوي دي وحاو كا اميسين يا هاي عبدالي اي وليبا سو دين تيسا اي ان اي اسكاع فين دونان اي انكالي سي انا ايجا او او اي ساو قلاح سابتامي دونو كريا ولالكي اي وليبا قويس حمنيه kamidka ahaa ee ay sida bareerka u dileen xukuumadii di cabdi eliy waxaana uu sheegay in ay xukuumadda deegaanka iyo guud ahaanba maamulka deegaankuna ay uga dambeeyaan shacabka deegaanka soomaalida oo qaar farabadan oo kamid ah ay xiligan diyaarinayaan ama ay diyaarsanayaan dacwado kadhan ah ninkaasi oo ay doonayaan inay geystaan maxkamadaha wadankaasi etoobia maadaama ay maqleen in lasoo dayn doono cabdiiliy oo ay waayeen cid guud ahaanba usoo absataama dambiykusoo ogtasikasta ooyaataa ukmadaeganksoaid ayaa sheegtay in dambiyo hor leh lagusoo ogi doono cabdi ely islamarkaana aanu marnabo kasoo bixi doonin xabsiyada wadankaasi etoobia inta xukuumada deegaanka soomaalida haatan jirtahay ay guud ahaanba weli kasii ariminayso dalkaasi etoobia waxaa beryahan la filaya islamarkaana la saadaalinayay in madaxweyne mustafe uu kamid noqon doono madaxweyneyaasha la badeli doono iyo weliba xubnaha sare ee xilkooda waayi doona marka isuhandantadalkaasetoia laga sameeyo wlina waxaa lagawarsugaawadankaastooioo maamaha ku maqnaawadanka isutaga imaraadka carabta inuudib ugu soo laabtodalka hakaasina uu kasii wadoiskuadantaiyowliba xilka qaadista qaar kamid ah mas-uuliyiintii ugu saraysay ee dowladiisa waxaa la rabaa in loo baneeyo meel ama ositon ay kasoo galaan dowlada xubnaha kooxda tb t s loo soo banneeyo deegaanka tigreeg a oo maamul cusub uu ugu magacaabo ra-isul wasaar abiy axmed arrimahaasi ayuu ra-iuar abiy axmed isku diyaarinayaa xilligan in uu sameeyo oo uu dowladda etoobiya isku shaandhayntaasi ku sameeyo madaxweyne mustafe ayaa ka mid a dadkii loo saadaalinayay in ay waayi doonaan xukunkooda welin ah tuhunkaasi iyo arrimahaasi waa ay jiraan balse waxaa la filayaa in madaxweyne mustafe xitaa haddii uu waayo madaxweynaha deegaanka in la geyn doono dhanka federaalka oo ama wasiir laga dhigi doono ama guud ahaanba xubnaha kale ee sarsare ee dowladda etoobiya uu kamid noqon doono si kasta ooyhaataba madaxweyne mustafe waxa uu haatan kusugan yahay magaalada adis abab ee xarunta waddankaasi ethoobiya waxaana halkaasi kula sugnaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada dalkaasi etoobiya hayaa ee barwaaqo aadan faarax oay iska raaceen deegaanka soomaalida kadib maalmo shirar kala duwan ay ku lahaayeen gudaha magaalada jigjiga oo loogu arinsanayay arrimaha deegaanka iyo waliba arimo kale oo hoose oo la sheegay in wax badan aan laga ogeyn oo lagaga wada hadlay gudaha deegaanka soomaalida وحا سو بحي حوغ شيغي اما توهو ما ان ادم فرح لغي يابا انو نقضو دحينا حيغا اي ديان كسو ماري دا اسلام الكانا اي هاتان اسكو افقران دونان اني جوويين كيسكو بدلان دحينه مصطفى اي وليبا ادم فارح او اي او كلا وريقان مدحينا هاد ديان كي وليبا مدحينا كو حيغين كا حيز بيغا تراد توبيا هيا برواقو waa tahay haatan anigno madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa maalmahanba waxauu ku sugnaa wadanka jabuuti waxaana kasoo baxayay kulankaasi ayeesheen madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele iyo weliba madaxweynaha jubbaland axmed islaam madoobe sida la ogaaday martiqaadka uu ismaaciil cumar geelle u fidiyey axmedoobe ayaa leh laba ujeedo oo ay ka mid tahay in axmed medoobe lagu qanciyo inuu ku biro heshiis ay horay u wada galeen xasan sheekh maxamuud muuse biixi iyo weliba ismaaciil cumar geelle oo la sheegay inuu ka dhacay wadankaasi jabuuti xogaha aan helayno ayaa intaasi waxay ku darayaan in khilaafka xasan sheekh maxamuud iyo weliba saciid cabdulaahi deni ay qayb ka tahay sababaha xilligan loo soo dhoweynayo axmedoobe oo kal hore ay xulafo siyaasayeed ahaayeen balse waayihii dambe ay kala irdhoobeen waxaa muddooyinkii dambe si weyn usoo baxday in madaxweynaha dalka jabuuti uu ku qanciyay muuse biixi iyo weliba madaxweyne xasan sheekh maxamuud inay ogolaadaan howlgalka justified accord iyo weliba arrimo kale oo aan xoog fiican laga wadahayn intii lagu guda jiray munaasabadii aroos ee loo sameeyey gabadha uu dhalay madaxweynaha dalkaasi jabuuti ismaaciil cumar geele justified accord ayaa ujeedada laga leeyahay waxaa lagu sheegay in sare loo qaado iskaashiga caalamiga ee waxkaqabashada dibaatooyinka iyo waliba howlgalada ka hortagga argagixisada iyo in la diyaariyo ciidamo goboleed qeyb ka noqda howlgalka qaramada midoobay iyo waliba midowda afrika dalalka howlgalkan ku midoobay oo ay qeyb katahay soomaaliya ayaa loo qorsheynaya inay bisha februari eenagu soo aadan ee sanadkan ay dhowlatus milatari kusoo bandhigaan magaalada berbera taasi oo koox ciidamo oo isugu jira maraykan iyo weliba kuwo kale oo soomaaliya ay shaqo wadaag ay ku yeelan doonaan agaasna markaana halkaasi uu idonu... ka dhici doono dhoolatuskaasi ballaadhan ay ka wada qeyb qaadan doonaan ciidamada waawaddamada maraykanka jabuuti somarilan iyo weliba soomaaliya oo si wada jira ay halkaasi ugu soo bandhigi doonaan cududooda military booqashadan ayaa kusoo beegantay kahor tababarka leylis ciidan oo la qorsheynayo inay ka qeyb qaataan dalal badan oo ay horkacayso dowladda mareykanka oo loogu yeeday justivide accord dhanka <Sess> kale waxaa iyadana jira walaac ka dhashay arintan oo la xidhiidh a inuu qorshuhu intaasi ka weyn yahay oo waxaa jira guux fara badan oo iyo hadalhayan la xidhiidha arintan oo durba dadka qaar ay muujinayaan taasi oo salka ku haysa in ujeeda guracan oo khiyaano ah ay ku hoos qarsoon tahay howlgalka guud ahaanba haatan ka dhici doonaa magaaladaasi berbera ee xeebta ku taala waxaa la sheegay in guud ahaan dadka arintan ka walacsan ayaa qaba in dowladda maraykanku ay kusoo galbinayso ciidamada badda oo ay dhowaan samaysatay dowladda etoobiya si xeebaha soomaaliyeed saldhig ay ugu noqoto guud ahaanna ay halkaasi u yimaadaan ciidamada waddanka etoobiya etoobiya ayaa samaysatay ciidamo badeed oo aan la ogeyn halka ay ka howlgelayaan balse waxaa la sheegay in meesha ay ka howlgeli doonaan ay noqon doonaan magaalada berbera iyo guud ahaan baxeebtaasi dheer ee ay leedahay soomaalidu waxaa dadka qaba doodan ay cuskanayaan war shaki badan dhaliyay oo bishii lasoo dhaafay uu warbaahinta ka sheegay sarkaal wadanka itoobiya u dhashay islamarkaana ugu magacaaban guud ahaanba ciidamada badda ee dalkaasi etoobiya oo lagu magacaabo kundu kaasi oo sheegay in ciidamada badda ee ay samaysatay etoobiya ay ilaalin doonaan xeebaha dalalka deriska etoobiya ayaa dhowr jeer ka gaabsatay inay si cad u sheegto inay ciidamadeeda اي كهو الكل دونان حيبها ودمد درس كلها تاسي وها تنوم وقتا ان مدحوين اسماعيل عمر قيله لوحل ساري تاقيرو اوهيل دا ولو هاسي اي دولة دا فترال كيدل كا سوماليا يوليو مامل قبل اجادة فيلا سوماليا هوستقا ان اي اهري مهاسي كو دا حاجو دان ومدحوين اسماعيل عمر قيله كلا دعيو اخيرتا اشترفت لها ودان غلا سعودة وطنيا كل انت دان بي داود قليو